guddiga arrimaha gudaha iyo difaaca golaha wakiilada Soomaaliland ayaa kulan isxogureysi ah la yeeshay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo taliyaha ciidanka Puliiska Soomaaliland sareeya guuto Cabdullaahi Fadal Iimaan. Kulankan oo ay warbaahintu dibad joog ka ahayd markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahin faahfaahin ka siiyey guddoomiyaha guddiga difaaca iyo arrimaha golaha wakiilada Xildhibaan Cabdullaahi Balaaki iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo warbaahinta uga waramay waxyaabihii ay ka wada hadleen. Waxaana wasiirka arrimaha gudaha hoosta ka xariiqay in ay jiraan xeerar wax ka bedel iyo kaabis ay ku samayn doonaan isla markaasina u soo gudbin doonaan guddiga arrimaha gudaha golaha wakiilada. Waxaana hadalladoodii mas-uuliyiinta ka mid ahaa guddiga arrimaha gudaha nabadgelyada iyo difaaca waxaa maanta halkan kulan isxogureysi ugu yimid wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka oo aanu halkan wada fadhinay ahaana kulamadii caadiga ahaa ee golaha wakiilada iyo xubnaha golaha wasiirada ay ku kulmi jireen. Waxaanu iska wareysanay xaaladda dalku marayo, waxyaabaha u baahan ee wada shaqayntayada guddida iyo wasaaradda iyo ciidankaba. Waxaanu isla afkaranay wixii aanu ku wada hadalay oo dhan halkan oo ay u badnayd arrimaha nabadgelyada iyo xeerar golaha hoos yaalla oo ay ka mid yihiin xeerka golayaasha deegaanka iyo gobollada iyo ismaamulka gobollada iyo maamulka gobollada iyo deegaanka iyo xeerka booliska oo u dhowaan goluhu gudageli doono. Arrimihii aanu wada galay oo dhan si fiican baan isku afkaranay, isla qaadanay, waanan ku hambalyeynaynaa sida wanaagsan ay noo soo ajiibeen hawshaan aan isku afkarin. Guddidu waa guddi inta badan shaqooyinka wasaaradda arrimaha guduhu ay mas-uuliyadeedu tahay, iyaguna mas-uuliyiinta xeer dejinta oo ah markaa inta badan de waxaa naga dhaxaysaa wada shaqayn joogta ah. Mararka qaarkood xeer iyo arrintaas qura kama wada hadale. Arrimaha nabadgelyada qayb ka tihiin waa xildhibaano lasoo doortay oo gobollada dalka oo dhan ka kooban. Markaa sidii uu guddoomiyuhu u sheegay arrimahan iska wareysanaynay iska xog wareysanaynay waxaa ka mid ahna arrimihii nabadgelyada guud ahaan Soomaaliland ama dhacdooyin dhacayo la xalilay ha noqoto ama guud ahaan arrimaha nabadgelyada ha noqoto iyo arrinta xeerarka wasaaradda khuseeya ee ah xeerka xeer number 23 iyo xeerka 63 ee ciidamada booliska oo dhowaantan ay gudagelayaan xeerar hore u jiray oo qaarkoodna kaabis iyo wax ka bedel laga sameeyey. Intaba waanu isla garanay, waanu isla naaqisnay, si fiican baanu isaga afgaranay. Marka ugu horeysa inaku de qaran baynu nahay, qarankeennu hal distoor buu leeyahay. Qarankaasina halkiisa distoor waxa uu tilmaamayaa shuruuc iyo qawaaniin distoorka qaranka ka farcanta. Kaayanu imika hadal hayna waa xeerka booliska Soomaaliland. Xeerka kalena ka wada hadlaynay waa xeerka maxaan ku dhahay gobollada ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Xeerar fara badan oo noocaas aanu leenahay. Xeer kastaana wuxuu ka hadlayaa qarannimada Soomaaliland. Had iyo jeer in la bunbuuniyo wax weyn laga dhiga maaha. Cid mucaaridkuna xeerka iyo dastuurka Soomaaliland buu ku jiraa. Arrinkaas arrin weyn maaha. Qarannimada Soomaaliland iyo nabadgelyadeeda diidimayso waa cid baal martay cid kastaabaha ku adeegsanaysa xeerka qaranka. Ciidamada booliiska iyo nabadgelyada dalkuna tallaabooyinkii ka habboonaa way jirta. Waxa weeye xeer looma sameeyo qof cabanaya, xeerna looma sameeyo qof xilka laga qaadayo. Xeerka waxaa loo safeeyaa qaranka guud ahaan baa loo sameynayaa. Xeerkan waxaa la yidhaa xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka dalka. Meerada xilalka soo hayay xilliyadan imika la doortay qaar golayaashooda deegaanku xilka ka qaadeen, qaaran dalka ka qaadeenna ma jiro. Laakiin haddaynu nahayna xeerarka waxaynu ku samaynaynaa nin meeyer hebel 23 degmo ee golayaasha deegaanka laga doorta, nin meeyer balood u diiday ha la soo yareeyo si intay tirada lagu eriyo xeer looma sameeyo. Xeerka uu soo shaqaynayay arrimaha gobollada iyo degmooyinka waxaa markii hore maamulkoodu waxaa kaga jiray xeer number 12
dabadeed waxa la soo sameeyay xeer number 23 oo xeerkaasi shaqeynayay labada xeer way wada shaqeynayeen xeerarkani waa xeerar ku saleysan hab maamulka iyo hab dhaqanka golayaasha deegaanka iyo gobolladooda maxamed joohar iyo farxaan xaashi telefishanka star